جولاي كوديدي كوني يسقال بقول إيو كوبي يتدواتنكي مدح وينها قولها سرع سوردا شال سياد إساقا وكهد لايا دلالكا سوماليات أولي كتيرة قعنتا دلالكا أينو شار كنهاي وحا أوسيوينو تلمامي إن إيتهي لاغاما مارمان إن هشيس إيا أفقارشو لغا قادو دلالكا سومالي دا أه oo dadka walaalaheena dariskeena ay haystaan waxaan iyada kale yahay oo anagu aanu ka qabnaa in dawladaha madaxdoodu iyo dawladuhu intuba in ay isu yimaadaan oo ay dhibaatooyinkaas dhex yaala oo isticmaalku ay dhaliyeen oo ay ula jeedeen inay na qaybiyaan anaga walaalahna iyo anaga intay na qaybiyaan waxna dhex dhigaan dhibaato noo sameeyaan كدبنا أي نقول مشترانا نجد أحد هذا إن أنو قرنا أو ضد الكثة عن نجوا أه أنو كتشنا أو ضناها نجا أنو أوكرا فهمنا سي خنا أو يبعت على أنا أدونك قوم كي كستو أجوا جابا ما رح بيلي هدي ما رح راسو أي واحد رن نقول قدوم السنة مركي ما رح راسو أي تكتو أي دمتو magac xumay ka tagaan habaar baa laga daba diraa xay baa laga daba diraa kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xunoogu gudoomiyeen ayaa qoomkaas yiraahda ama shacabigaas yiraahda haddii ay wanaaggooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna magacsan bay ka tagaan dadku waa ku mahadiyaan wanaag bayna ku xusuustaan waxaan anigu taa ka leeyahay ilaahay baa xugmay annaga iyo itoobiya iyo kenya inaynu ku noolaano geestatan afrika inaguna hadda waa ku noollahay shaki kuma jiro qoonka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan marka wax tirtiri karaa ma jiraan haddaba maxaa nala gudboon madaxda saddexda dowladood ma inaanu wax daran u gudoomin dadkanagii oo isku laynaa mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo daris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qasan inay ku qaybsadaan miya hadda waxaan isleeyahay wanaag wuxuu ku jiraa inay ku qaybsadaan sidaas xaqaa haddii aan french somaliland ku imaado waxaan ka leeyahay annagu waxba kama qabno waana aan salaamaynaa saaxiibnimada iyo isu dhowaadka iyo safkaradka dadka degan dalkaas loo yaqaano somalia franchise waxaan sunu leenahay isu dhowaadkaas iyo saaxiibnimadaas afgaradkaasu waa inuu u socdaa oo ay dowladda Frenchigu ay yeeshaa dadka iyaga ah inay u ogolaato khiyaarkooda inay u ogolaato xornimadooda inay inuu siiyo saa baanu ku leenahay dowladda Frenchiga annagu haddii weliba loo eego taariikhda dowladda Frenchiska ah oo ka dhalatay dowlad revolutionary weligeedba ahayd oo xoraysay afrika oo idil oo ay kaga hartay soomaaliya franchise inay xorayso ayaanu weydiisanaynaa una ogolaato sida iyagu ay ka jecel yihiin waxaan isleeyahay taladaasu waa talada tala ugu fiican ama waa siyaasadda siyaasadda ugu fiican baan isleeyahay